بسم الله الرحمن الرحيم كلانتي وعن وناكسن داود يال ميل كسو دافها دنيدا كجوكتان ومر كله اي برنامج كي مدشا كالسان ودين كي مانا يا كالسان تي في ستوديو سا مغارة لندن برنامج كي مدشا كالسان نا وحا نكو قادا دقنا حد بموضوعية كلا دوان او كسابسان حقا سياسة دا ايو ارمها بلشدا تدوات كان اي برنامج كي مدشا كالسان وحا نجعل هيدا وضيال انا نكو سو قادا نو موضوع عن نسلان نحي بريهان انت بادن بادت كالسوماليات قودا هم ميل اي جوغان اي iyo dhanka kale doorashada Soomaaliland oo la filayo in ayna ka qabsoonto sanadda soo socota bisha saddexaad adii Rabi Raali ka noqdo waxa si joogta marka ilaa iyo hadda si habsamiya uga socda haday noqono dhanka dawladda federaalka Soomaaliya soo xulida labada aqal ee aqalka sare iyo aqalka hoose taasoo la rabo in saldhig looga dhigo in mudanayaasha baarlamaanka la soo dooran doona ay saldhig u noqdaan isla markaana ay doortaan madaxweynaha soo socda muddada 4 sano ee fudud inagu soo haysa haddaba waxaynu in badan ka dhareegsanahay guud ahaanba meel kasto ay Soomaali joogto in habka wax lagu soo xulaya marka horena uu ahaa dhibic 4.5 iyo qaab beelaysan oo ay beelaha Soomaaliyeed kuwa ugu tunka weyn la wareeyay ay u kala tartamayaan sidii ay u hanan lahaayeen jagooyinka ugu sarsareeya dalka hase yeeshee dhanka kale beelaha Soomaaliyeed ee iyagu xuquuqdooda la duudsiyay ayaa iyagu in badan la tacaalayay sidii ay guud ahaanba meesha ay meel kasto ay ka degan yihiin geyiga Soomaaliyeed ay xuquuqdooda ugu heli lahaayeen dhanka kalena sidaynu ka warqabno toddobaadkan waxa ay ku beegnayd xuquuqda aadanaha oo guud ahaanba caalamka laga xusay iyadoo bal aanu guud ahaanna aanu qaadaa dhigi doono guud ahaanba Soomaaliya iyo arrimaha xuquuqda aadanaha waa hagaag marka horeba waxaan jecelahay muuqaal ku saabsan xaaladda guud ee Soomaaliland iyo gaar ahaan asxaabta marka la eego inaannu bal muuqaal aad nala daawataan ku saabsan boqor ka mid ah boqorrada beelaha xuquuqda la duudsiyay oo lagu magacaabo boqor Axmed Iimaan Warsame oo fikirkiisa ku cabirayay isbeddelada guud ee ka socda Soomaaliland daawasho wanaagsan inuu Ilaahay raxmaadkiisa inoo subo intaa dabadeed waxaan doonayaa laba kelmad oo kala safadkiin madaxweynaha iyo wasiiradiisu ay ku mariyeen bariga Soomaaliland ee loogu magacdaray gurmadka abaaraha oo arintaas arrimo kala duwan laga bixinayay safarkaas sidan anigu u arko ayaan ka hadlayaa safarkaas wuxuu ahaa safar dheer oo ilaa ma ogtahay wasiiradiisa miisaanka leh Soomaaliland 34 gaariya ay ku jireen safar wuxuu ahaa ilaa konton Land Cruiser la watay anigu waxaan u arkayay inuuna ahayn gurmade uu ahaa dhoolatus sidii dowladihii quwadooda military ku dhoola tusi jiray caalamka ama badaha sababtoo ah waxa ay habooneed in madaxweynuhu wasiirada ama marka caasimadda la joogay amaba togdheer baa lagu qaybiyo oo laba wasiirba meel loo diro kontankii Land Cruiser Land Cruiser walba uu qiimihiisu ahaa $70,000 wuxuu goynayay Land Cruiser walba inuu tuulooyinka la marayo ama dadka dhibaataysan intaasoo balay loogu qodo laakiin waxay ahaayeen dadkii aba wasiir baa xalay hadlayay wasiirka warfaafinta oo yiri malyan iyo intaas oo $1,000 ayaa ku baxay safarkaas oo abaaraha dembala wasiirku wuxuu sheegay qiimaha Land Cruiser-ada ay wateen Land Cruiser walba 5 foosto oo shidaal ayuu cunayay konton Land Cruiser 300 oo qof ayaa la socday safarka intaas oo kharasha haddii guddiday qaran ee abaaraha uu u doortay madaxweynuhu u magacaabay loo dhiibi lahaa imise kun ayay badbaadin lahaayeen xoolahoodii naftooda waxa weeyaan cashuurtii ummadda laga guriyay Soomaaliland gurmad may ahayne dhoolatus bay ahayd iyo moogtahay dalxiis lagu mariyay ayaan aanu ku aragnaa waxa kaloon u aragnaa isku shaandhayntan uu maanta sameeyey madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siraayo inuu beelo badan oo ku jiray Soomaaliland oo kitaab ugu dhaartay sida beesha aan ka soo jeedo kale waxba uuna kaga soo darin marka waxaan kula talin lahaa madaxweynaha
abaarahan dhibaatadan in haysto soo noqnoqonaysa waxa ugu wacan wasiir walba marka la magacaabo iyo adiguba iyo cid walba xilaysaaba kitaabka quraanka bay ku dhaarataa in qaranka Soomaaliland iyo muwaadiniinta u siman tahay cid ku dhaqantaana ma jirto marka madaxweena waxaan ku leeyahay wal wasiiradan cusub ee magacaawday kitaabka amarina kada kitaabka hadaan lagu dhaqmayn oo qofka bilaadankii dad muslimiin nahay waa waxa abaarahan iyo colaadan iyo dhibaatada noogu wacan waa kitaabkan armeelu ku tuurnay ee cid walba ku dhaaranayso ee sidii ahayna aan loogu dhaqmayn adiguna kitaab baad ku dhaartay madaxweyne inaad ummadaada mid yar iyo mid weyn aad moogtahay aad dhex u tahay waxa kalood ku dhaaratay in muwaadiniintu ay siman yihiin marka haddii aad xil noo magacaa weyday mudane madaxweyne waxaanu kaa codsanaynaa digreetadii aad ku soo saartay la taliyaha beelaha la haybsooco ama la tikooro inaad digrooto kale ku soo saartid Soomaaliland inay ka jirin cid la tikoora annaka taaba waxtar noo ah intaas baan mudane madaxweyne kaa codsanna haddaad xil noo magacaaba weyday beelahaanu ka soo jeedno xilkii adigu aad saxeexday ee ka soo baxday xafiiskaaga inay jiraan Soomaaliland dad la tikoora dad la haybsooca lahayd la taliyaha beelaha la haybsooco kaasuun madaxweyne naga baabiyey wasalaamu calaykum wa hagaag daawadayaal saad arkayseen muuqaalkaasi waxa uu ahaa boqor axmed iimaan warsame oo ka mid ah boqorada beelaha xuquuqdooda la duudsiyey ee degan Soomaaliland gaar ahaan ku sugan caasimadda Hargeysa wa hagaag waxaan jeclahay وهاك داوديال كاسي وحوها بقر أحمد إيمان ورسمة أو كمدة بقر رضا حقوق ذودا لدوتية أو كسوغان سومالان وما كايسا قو فكر كيسا كو عبيري إسبدل لدى يدوفا ندى سياسة ديد سعودا بالمشا أي إيهو أما مقام كأي كتاقينيهين أن وهاك ماكا بحان تعالى هاي إنان كسو دويو مدشا إذا إن تضباط كان مرتدى إيقوة ومحمد موغ نور أما محمد نور موغ آني راهدو أو أه أكتفيستي أما رقا أغفر فرعون أو دقا دقاقا بيلاها حقوق دو دلدوتي دقنا مقاطا لندن داك هيك بالحير وحافر ديا عبدالرساق عبداللهي أو أه أقوينيهان إساق وحكوبرتي ودن كان إنجريسكا شهادة دلبات هيومان رايتس كان كهيستا أما حقوق دادنها ودن كان إنجريسكا waxna ku bartay isla wadankan ingiriiska labadiinaba aad ayaan idinka mahadnaqayaa ka soo qaybgalka barnaamijkan waxaan jecelahay in dhanka midig bal markii hore inaan ku horeeyo in maxamed nuur mooge dadku in badan bay ku arkeen adiga oo in arrimahani firfircoon ku jira oo sidii aad uga qayb qaadan lahayd in dhibaatada ka taagan marka la eego waayaha iyo waqtiga jira ee Soomaalidu ay la daalaa dhacayso marka in bal aynu ku horeeyno guud ahaanba xaalada Soomaaliya anagu ka bilaabi doona bal koonfur iyo dowladda federaalka Soomaaliya una soo noqon doona haday Puntland noqoto iyo haday Soomaaliland noqoto iyo haday gobolada kaleba noqoto en waxa lagu jiraana toddobaadkii xuquuqda aadanaha ee Soomaaliya iyo caalamka looga xusayo bal dareenkaaga marka hore en bismillaahi raxmaani raxiim en marka hore sa Faisal adiga iyo walaalkay Cabdirsaaq ba aad baan idin salaamayaa waxa kaloo mahadnaqayaa TV-gan kalsan fursada qaaliga ee uu na siiyay waxaan ku darayaa shacabka Soomaalidu meel kasta uu joogo ayaan iyagana aad iyo aad u salaamayaa waxaan intaan raacinayaa in dadku waxay dhaadaan qofka madluumka iyo qaadiga caadilka ducadiisa waa la aqbalaa marka wadankiina abaar xun baa ka jira marka ducada ugu horeysa inay waxaan oranayaa Ilaahay abaarta dadka wadankii degan ha ka dulqaado intaa markaan ku dhaafo salaantii iyo ducadii waxaan ku darayaa in horta dadka Soomaalidu waa dad Islaam ah waxay jeclaan lahaayeen in shariicada islaamka lagu xukumo hadii la weydiiyo waxa walaan shariicada islaamka lagu xukumo sababta waa la soo tijaabiyey laakiin waxay taagan yihiin midii daran doora la yidhiyo halka nimankii reer galbeedka haba taagan hadii markaa kitaabka iyo shariicada islaamka la soo qaado waxa weeye da wax badan oo la ino qaban jiray baa la jaraya marka way ku qasban yihiin marka in arrimaha dimuqraadiyadda dee wax lagu soo doorto oo laga shaqeeyo hasaatay wixii lagu heshiiyaa waa sharci iyo ceeb male oo dadka la yiraahdo alxal dadka cuqaasha iyo dadka aasaaska wixii lagu heshiiyaa ee sharci waa wax lagu shaqeyn karo arinta markaa muhiimkii waxa weeye aan horta Soomaalidu waxa madax qaaday wax la yiraahdo dee doorasho ama koonfur haato ama Soomaali haato ama Soomaaliland haato marka
dadkii Soomaaliyeedna dadka doorashadu ay madax qaadeen bay horta ay bayaguna ka mid yihiin oo hadii meel khayr badan aad joogtana taa khayrkaas uma la kulmayso hadii dhib jiraan dad dhibkaas uma kulli ku soo gaadhayaan aan aan marka hadii aan si yara faahfaahiyo su'aashaada ah Soomaaliya horta doorashadu way socotaa inkastoo anigu u kululahay oon aad iyo aad u jecelahay inaan ka hadlo Soomaaliland Soomaaliya ku horeyn horta doorashadii way socotaa maantadan aynu joogno rag baa la filayay inay soo baxaan ilaa imika intaan anigu ogahay marka aan ka hadlo beelahan waxaa la yidhi maxaa la yidhahdaa Suuriya towradan Suuriya ayaa waxaa loo bixiyay towratul yatiima yani waa towradii agoontahayd baa la yidhi marka ana qabaailadan aan anigu kasoo jeeda aad ugu magac dartay beelaha xuquuqdoodii la duudsiyey waxaan odhan lahaa alqabaail yatiima qabiilada agoontaha ee aan garab kalahay marka haddaynu ama aan si kalaba u dhigee dan wadaag baa laysu kaa yidhahdaayo niman dab iyo dad wada dhasheyna waana marka horta Puntland bay ilaa imika laba xubnood ay ka soo baxeen laakiin meelaha kale way socotaa doorashadii saacadaha soo socdana waxaa laga yaabaa inay rag ay soo baxaan waana rajo weyn baan ku qabnaa dadkii annaga naga tirsanaa ee naga soo jeeday dhinaca koonfurta deganaa inay labada golaba ka soo baxaan golaha hoose iyo ka saraba anu cabdisaaq siin doona hadalka waxaan jeclahay waxaa lagu jiraa xuskii human rightska ama xuquuqda aadanaha sidii marka laga yimaado marka tacdiyada iyo kufsiga iyo xabsiga iyo jirdilka marka laga yimaado beelihiinan saynu ka dhawaajinay oo xuquuqdiina la duudsiyey maxaa sal u aad leedahay adoo ka faa'iidaysanaya dabcan horta walaal waxa weeye waxaa la yidhi dhakhtarka la geeyay ninkii dhaawac weyn qaba haddaad iminka dhaawac weyn qabto dhakhtarka lagu geynaya qofka bila aadmigaana in jirka laga dilo waxaa ka xun inuu maskaxda qofku ka daalo waayo dhowr jeero horena waa arrimaha maaba jirta soomaalidu ay leedahay ushu way qabooda laakiin ereygu ma qaboobo marka horta jirdil toosa hoode naloolo iman karaa dee ma jirto oo soomaalidu waa istaqaanaa nima wax iska difaacaya ayaanu nahay laakiin arrinta meesha taallaa waxay tahay ta ka xune ka dhibaatada badana waxay tahay in maskaxda qofka bini'aadmiga laga dilo taasa dhibaatada ugu weyne imika taagana ay tahay marka aad iyo aad baan ugu faraxsanahay walaalkii cabdirasaaq oo xuquuqal insaankii arrimaha u dhuun daloola inuu caawa ila fadhiyo isagoo weliba qoliyihii anigu aan ka cabanayay farxad bay ii tahay inuu ka soo qayb galo oo arrinkaas wuxuu tilmaamayaa ninka la yidhaahda Hadraawi abwaankaas hadda ka hor wuxuu yidhi waa nimankan xuquuqdooda aynu siino hadhow toole iyagoo wax soo barto weliba gaalala la socoto ayay iman doonaan waxaan u malaynaya cabdirasaaq inuu hawsha ka difaaci doono ayaanisleemarka fursada siiya cabdirasaaq oo ah aqoonyaha saynu ka dhawaajinayba bartay xuquuqda aadanaha shahaadada digriga labaad ama masterka ka haysta guud ahaan arrimaha aynu ka hadlayno mawduuca cabdirasaaq saynu ka dhawaajinay waxaynu caawa dabcan mawduuceena gundhigu ah beelaha soomaaliyeed meel kasoo ka degan yihiinba ee aanan iyagu xaq u helin waxaynu ognahay in arrimaha soomaaliya iyo marka masabyada iyo siyaasadda la yimaado hore loogu soo qaybsan jiray gobollada qaar 4.5 ama dhibcaha qabiilooyinka ugu waaweyn gobollada qaarna siyaabo kale loo kala qaybsado laakiin markaynu u nimaadno beelahan iyagu dabcan cabasho weyn bay qabaan maxaa sal u aad leedahay adoo dhanka sharciyada iyo xuquuqda aadanaha adoo ka eegaya sababta aad is leedahay dhaawacaas uu kusoo gaaray bismillaahi raxmaan raxiim marka hore si Faysal aad iyo aad baan kaaga mahadinayaa sida sharafta leed ka madasha Kalsan TV aad igu marti qaaday waxaa kaloo salaamayaa moogi oo isna barnaamijkan maanta nagala qayb qaadanaya guud ahaan markaan eegno xuquuqda aadamaha iyo Soomaalida markaan isku eegno Soomaaliya waa waddan markaad eegto koonfurtiisa inta ugu badan waa waddan inta badan fowdo iyo dagaal inta badan ay soo mareen dadka xuquuqdooda la dusiyeyna inta ugu badan waxay ka timaadaa markaad uu dagaal dhaco in ninkii dagaalamayay oo qoriga siitay uusad bursi la yimaado uu sameeyo ama haddii dowlad hala dhisa la yidhaa ninkee ciidan watay iyo ninkee xoog weyn horta aasaaskayga dagaalkii kadib halkaas ayay ka timiday iyadoo oo Soomaalidu haddana ay sheeganayso ay wada leeyihiin hadii jeer dad muslimnaanu nahay oo dad diin la oo diin wadaaga oo diin kale ta wada sheeganayaan haddana diintooda kuma dhaqmaan oo hadii jeer waxa ka diintooda ma garanaysaa markaad eegto
مركي أنا كل دقيقة مدين تود مركي هذاك تود هذه يصير واحد ذاكي إن قبيل كوج وآد وين هاي وهذه يصير نيجي عليه سد قبيل كسي إنه ككل سد برصده ووحيس أوقاته وذاك يصير سومالي ده أما ذاك سومالي يد كان كونفروت هذا هذا دورشة إياك صعوت على اللي هي كونفروت إنك استوى مقارنة هاي ده حقوق هذا ما هو أمنس إنترناشنال يهيومن رايتس ووتش United Nations ay ka soo saareen een war saxaafadeed oo ay leeyeen doorashadii ugu musuqmaasuq badnayd iyaga ka socota Soomaaliya. Sababtoo ah waxa arkaysa Soomaaliya imika riboodada laga qoray waxa arkaysa kursi Soomaaliya oo nin Soomaali u tartamayo oo qiimihiisa 1 milyan oo doolar la dhigay. Waxaan dareemi kartaa magaalada Muqdisho inay degan yihiin dad barak xayaala oo u baahan een وحيابي حق أول هاي أساسية أنا عارف ما تكيسن وإسكولي دي يحبان هايسن مركب واحد أركي كرتا عقودة سوماليا يو مقرنسة ما ملذة كتير سيدا يهين ما أركي صح واي أن مركب إنك أصلا نقول إن أرنت أن بيدع إنه أي تهاي أو أن موجن أو ما تقول شو إنه وجهي أن هذين مركب أن كونفورت كذا واجد سي أن بطلان بل إنه أصلا نقول إنه بطلان يسبدل هذا كسعودة يو أن أرنت أن لبضة قلة dadka ka soo jeeday ama qoomiyada ka soo jeeday iyadu in karti intee leeg iyo awood intee leeg baad filaysa in rag aad ay kaga soo baxaan aan markaynu aynu eegno doorashooyinkii bariga hore dhici jiray marka aan koonfurta ka hadayno weey aan xilligii carta iyo kuwii ka dambeeyay in bigaati iyo waxa wax lagu qaybin jiray qabiil wax lagu qaybin jiray way adoo iga raaliya in boqorka boqor axmed iimaan warsame oo dabcan hargeysa ku sugan ayaa khadka telefoonka ku jira marka waxaan jeclaan la boqorka inaan soo dhaweeyo boqor axmed iimaan ma la maqlaysa way waxa ka yahay waxaan jeclaan lahaa in soo noqon doonahay aan marka xilligii hore la eego doorashada waxa in lagu qaybsan jiray nidaam qabaal maxalli ah ee qabiilada ayaa lagu qaybsan jiray tan imika laakiin waxaad moodaa inuu ka inta hore ka duwan yahay way sababtuna waxa weeye halkii markii hore qabiilka ka ahayd baa waxa lagu qiimeeyay in gobolaysi lagu aan maxalli ah lagu qaybsado way marka dadkan imika anigu aan ka soo jeedo tusaale ahaan marka imika anigu beesh anigu aan khaasatan ka dhashay leedahay Muuse Dheeriyada marka imika tusaale u soo qaato aan inkastoo Soomaaliland arinta iyadoo aanay de shaqo kulahayno waxa halka ka socda iyagu ay ka gacan taagteen haddana kulayde mujtamaaci meesha uu isugu yimid way dad badan oo dhinaca ka socda jooga horta kuwaasano anaguna ka midnahay waxa weeye marka imanka matalan wixii dadka iyaga ah waa waxa jecelahay adiga raali aan boqorka ku jira san jecelahay markala ayu soo hogada soo galay halo assalaamu calaykum halo assalaamu calaykum way waxaan taa kan ila ka fasaxay marka gobolada walaa loo qaybiyay marka dadkan aanu ka soo jeedno waxna waxa la raaciyay sida imika dastuurka halkaas Soomaaliya uu dhigayo waxa la raaciyay Soomaaliland oo iyagu ay u dhigeen gobolada waqooyi aan intii Puntland deganidna waxa la raaciyay Puntland way marka imika tusaale ahaan markaan guud ahaan dadko dhan isku daro hadda Puntland laba xubnood ba ilaa imika kasoo baxay way waa doorashooyinka anaa waa doorashooyinka imika soconaya waa gartay aan qoliyihi maxalay dhahay hadii ilaahay ku rooyay waqooyiga la raaciyay way socotaa iyadoo markaan aanu ka hadlo dadkan aanu ka soo jeedno si fiican marka maalmaha soo socda ama saacadaha soo socda ayaynu ogaan doonaa inta xubnood ee soo baxday laakiin labada golaha way u sharaxan yihiin golaha sare iyo golaha hoosaba waa gartay intaas oo ka koodan lahaa Puntland marka aan arar iyo dabcan waxa filaysa rajo fiican ma shaqo soo baxaan dabcan oo rag badan oo ragii deegaanka u dhashay ayaa tartamaya oo soo baxay oo soconaya inkastoo kuwa kale oo qoyga laftiisii soo dhinaca Soomaaliland ka tagen ay jiraan haddana ragga u badan ay soo sharaxay waa dadkii deegaanka u dhashay weeyay ayaa soo sharaxay marka in madal xuquuqda aadanan aynu ka hadlayno dadkaasi xaqi deegaan ahaan intay ka degan yihiin iyo tirada iyo cadad iyo cudud intay leeyihiinba waxay ku soo baxi doonaan wixii ay xaq u lahaayeen oo helayaan aan ismalihi wixii xaq u lahaayeen ayay helayaan laakiin waxay qaadanayaan waxaan ka fursanayn way sababtu waxa weeye de hadii cadaalad wax lagu qaybinayo de waxan meesha yaala dadku dhan way ku filan lahayd way laakiin cadaalad laguma qaybinayo waxa lagu qaybinaya qabaa'il iyo aniga ka balaadhan iyo ka buuran sida daraadeed
markay qolada kale 470 qaato ama 80 ama 90 aanu lahayn waxa laga yaabaa inay 10 iyaga u soo hadho laakiin iyagu nimanimanka uu ooyeyba inay power badan helaan ma ahe arrimaha ay raadinay waxa weeye xuquuqdoodii inay helaan aasaasiga ah iyo ixtiraamki iyo qadarinti ayaa ugu muhiimsan haddii sanni Soomaaliyeed oo de sharaf leh intuu soo baxo iyaga laftooda wuxu qabto taa ku qanci lahayd way adoon nasatay aan marka usoo noqdo aan aqoonyahan Cabdirsaad Cabdirsaad waxaan jecelahay maadaama ka dhawaajisay ee tusaale ahaan doorashada hadda Muqdisho ka socoto kale in halkii kursi ee baarlamaanku ah 1 milyan ka badan oo si cagcagaynayo ee dadkuna aanay lacag wada haysan aan see marka waxaanu ka hadlayna cadaalad cadaalad si lagu heli karaa aan waxaanu maleynayaa aan doorashada socotay horta cadaalad way kala dheerta way sababtoo ah waxa weeye aan marka aad aragto meelaha wax laga soo dooranayo iyo sida wax loo dooranayo maamul walba taraacay ma balasi ninkii meesha joogay ee madaxweynaha waddanka ahaa Xasan Sheekh Maxamuud nin aan isaga taageersanayn oo meel ka soo baxaya ama meel laga soo dooranayo ilaa inta ogaalkayga iyo inta warbixinada ku jira ma jirto sababtoo ah waxa uu doonayaa inuu dib u soo noqdo waddanka Soomaaliya waxa la rabaa inuu horumar qaado oo qoloyinka qoloyinka xagga diinta ku dagaalamaya iyo dadka kale dayacan sidoo kuwana loo dagaalami lahaa waddankana la sii horumarin lahaa laakiin waxa weeyaan waddanka markuu maamulku ka xumaado hadii jir wax soo baxaya in tacdiyo badan iyo xuquuqdii dadka lagu tunto iyo soo baxaysa marka waxa weeyi sida ay u socoto iyo qaabka hadda Soomaaliya doorashooyinka ugu socdaan iyo nidaamka hadda socda maaha mid Soomaaliya horumarkay ka shaqeynaya waa mid ka shaqeynaya intii wax haysata wax sii hesho waa gartay intii kale ee lagu tuman kara ama xaqiiqa lagu tuman karana way beesha caalamku wad ka dhawaajisay inay fargelin dadban iyo mid toosan intaba ay ku hayso haddii noqon leed xagga dhaqaalaha xitaa awood intee lag bay leedahay inay fargelin ku sameeyaan ama wax ka qabtaan ama wax ka bedelaan markii la sameeyay nidaamkan systemkan federaalka Soomaaliya loo sameeyay waxa laga fikiray oo qoloyinkii xagga Ingiriiska lagu sameeyay waxa laga fikiray Soomaaliya intaas oo sanay soo dilaysay waa in nidaamku decentralized lagu sameeyo oo federaal lagu dhigo oo qolo waliba ismaamusho laakiin caqabadaha ugu waaweyn ee hadda soo baxayay daldaloolada soo baxaya ayaa waxa ay tahay in Soomaaliya 20 sano soo dilaysay 20 sano in ka badan soo dilaysay oo hadana iyadii wax loo daadajiyay wax la isugu dhiibay in ay meelaha ka soo baxdo xuquuqdii dadka tabarta darna iyo qoloyinka laga maxaa qabiiladan lahayb soo xuquuqdoodii aanay helin oo ninkii meel haystay iyo ninkii kale lacag lahaa uu soo baxayo waxa way mooga haddii marka soo noqono Soomaaliland oo saan ka filayo aan ka dhawaajineyna doorashooyin ay iimaan doonaan insha Allah sanadka soo socota bilowgiisa waa bisha March sida la qorsheeyay asxaabtan hadda ay meelaha qaar kooda sida laga dhawaajinayo ay ololihii ay bilaabeen oo dabcan wali official maaha laakiin asxaabta qaar kooda isku eedeenayaan saddex xisbiga ugu cadaadsan ee ku war qabno waa UCID iyo wadan iyo xisbiga talada haya ee kulmiye idinku qaybtay taageersatay markaa aad baad Faisal mahadsantahay waxaan tusaale u soo qaadan lahaa siyaasi Soomaali waliba cusur iyo sideed odhan lahayd ayaa kelmadaasaan isticmaali lahaa waa siyaasi Soomaaliya oo haddana waliba cusur iyo sideed odhan lahayd ummadda shacabka Soomaalidu ama Soomaaliland ha ahaato ama Soomaali ha ahaato waa dadku aad shacab aad u wanaagsan weyn laakiin had iyo jeer waxa dhibku ka yimaadaa waa siyaasi isninka isagu dadka kala qaybinaya ee salaanka ka dhiganaya howlahan ku jira waa siyaasiga waxaan jeclahay in akhirta ka fooka mar kale bal aynu jaabino boqorka inagu jiro halo salaamu calaykum halo way umar inay caawinay noo suura galayso la farsamo awooda aad leedahay waxa weeye shacabka Soomaalidu halkaasan maray ama Soomaaliland ha joogaan ama Soomaaliya waa shacab wanaagsan weyn laakiin hoggaan wanaagsan oo saxana ilaa imi kale waxa si ilaahay ka baryay mustaqbalka in dadka Soomaalidu ay soo baxaan hoggaanka qabtaan si wanaagsan ummadda ay u dhaqaan xisbiyada aad i weydiisay walaal saddexda xisbi kulmiye wadan iyo wacud
dadkan aan ka soo jeednaa saddexdaba way ku jiraan. Waxaa si isweydiin leh jiritaanka ay ku jiraan qiimo inta leeg buu leeyahay. Ma mid shakliyaba, ma mid suuradaba, mise waa mid ficliya weyn? Waa mid suurada weyn. Sababtu waxa weeye, dadka hogaaminaya waa inuu naqaanaa, se waxaa kale ka maaha inay nimankani quraysh noqdaan oo ay ummadda hogaamiyaan anaga waxba kama qabno. Laakiin dee in haddii alla ku roon yahay raggii berigii hore anagu aanu naqaanin, sida libaaxa intay hamham ka siiyaan bay dhinaca uga boodi jireen. Laakiin iminka nima waxaa soo baxay ilaa lafta ay taabtaan aan kaba kacayn bahasha. Marka waxaan odhan lahaa arrimaha ugu muhiimsan dooni inaan ka hadlo weeye, doorkii horena ka hadlay, horta marka ugu horeysa waxaanu codsanay in distoorka la furo. Sababta distoorka aanu u codsanayna waxa weeye, distoorka qur-aan maaha, wuxuu saxa yiray oo uu xanibay. Baarlamaanka Soomaaliland waa 2008, waxaanu distoorku xadiday in saddexda xisba qaranuuni ay noqdaan kuwa iyagu ugu soo horeeya. Haddaba in saddexda xisbiba la kala galaa ayaa maaha horey buu ku jiraa. Waxaase iyadu meesha taalla golihii guurtida waanu ku jirnaa, laakiin baarlamaankii kuma jirno. Inaanu baarlamaanka ku jirnaana annagana sharaf iyo magac bay nootay. Waddanka laftiisana horumarkiisa iyo marka international communityga xataa wax laga iibinayo, waar waanu wada soconaa meel walba, inaanu niman ka raacno, aanu isu taagnaa, baanu jeclanola, waar waanu wada soconaa. Haddiise annagii nalaga tago, hadhow tole adiguna inta minoritigu waad ogtay inaanay nimankii gaalada imanka aqbalin haddii aan la wada socon. Marka hadda wuxun baan odhan kuma jirno anagu lama socona nimankani keligood. Marka saad ka dhawaajisay, dee way jiraan oo saddex xisbi way la socdeen, laakiin maxaad leedahay mana muuqdaan xagga horeerka ma jiraan? Duruufta waqtigan xaadirka imika taagan uma saamaxaysa inay safka hore iyo safka labaad midnaba galaan, laakiin waa laga yaaba inay ka saddexaad ku jiraan. Haddii si dadaal meesha yimaada cadaaladna la sameeyo, safka hore iyo ka koobaad iyo ka labaad intaba way imanayaan. Arrinta si muhiimka meesha taalla waxa weeyaan, marka imika distoorkan la fur, horta marka ugu horeysa waa dabeecad ahaan Soomaalidu qof waliba wuxuu jecel yahay in muraad iska arko. Marka markay baarlamaankii haddii ay codkii kusoo bixi waayaan oo matalan koontadii oo kale inta la ansixiyo lagu soo daro, waa arrin wanaagsan weeye. Waxaa kaloon kugu noqonaya nidaamka iminka Soomaaliland doorashadan iminka la doonayo in loo qabto waa nidaam wanaagsan weeye. Nidaamkan screenka ee kombuyuutarka ee qof walba fartii laga qaadayo ay noqonaysa arrintu nin walba codkiisa inuu sanduuqa la tago waa arrin wanaagsan. Haddiise arrintu ay noqoto sidii berigii hore aynu arki jirnay, in inta la yidhaahdo mogta doorasho xora la sameynayo sanaaduuqdana meel luuqa lala galo, dee taas waxaan u malaynaya inaanay wax badan oo faa'iida keenin. Marka waxaan jeclay Cabdirasaaq, Soomaaliland dabcan haddaynu wax yar iyadna ka dul istaagno oo arrimaha asxaabta iyo arrinkan aynu caawa u fadhinay, balse dadkan beelahan xuquuqdooda waaye ay ku heli lahaayeen, maxaad si leedahay adoo indhaha soo mariyay warbixinadii ugu dambeeyey UN-ta qaybta human rightsku ay Soomaaliland guud ahaan ay kasoo saartay, maxaad si leedahay caqabada waaweyn baa hortaagan sida dadkaasi xuquuqdooda heli lahaayeen? Marka la eego warbixinada ugu dambeeyey ee laga diyaariyay Soomaaliland, horta ayadaa xuquuqda aadanbu Soomaalilanta aad bay u dhinacna way ku ammaanaan, dhinacna way ku dhaliilaan. Waxyaabaha maanta ee ku ammaanaan waxa weeye xagga deganaanshaha oo waddankii oo xasilan oo dadkii ardaydii iskuulla tagayaano oo iskuulladii iminka hoose dhexo oo kale dowladdan iminka jirta kulmiya ee siiray hogaami free ka dhigtay oo every child uu tagi karo waxbarasho xaq u leeyahay uu heli karo, dhinacna dhaliilba ka timaada. Oo wax dhinaca dhaliisha ugu weyn ka timaada waxa weeyaan political representation-kii dowladda. Midna waxa weeye mid dastuurku oo waxa jira sida uu sheegay mooge, midna waxa weeyaan mid gacanta madaxweynaha hadii jir ku jirta. Madaxweynaha ta looga fadhiya ee had iyo jeer indhaha caalamka soo eegayaan waxa weeye dadkan uu maamulaayo si cadaaliya inuu u dhaqo oo u simo. Dadkii Soomaaliland hadii jir waxaad arkaysaa ninka wax la siinayaa waa nin ama dee qabiil sheeganaya ama deegaan sheeganaya ama nin kale oo isagii magaranaysa la leeyahay ninka xubin lagu tuumayo ama xisbigaas uu codkeeni ama xisbigan buu maarsiin ama xisbigan buu wuxuun soo kordhinay. Had iyo jeer ta lagu dhaliilo waxa weeyaan ay Soomaaliland dhaliisha ugu weyn ku leedahay waxa weeyaan inay dadkan magaranaysa ethnic minority-ga aanay siin waxay xaq u lahaayeen. Ethnic minority-ga kale ta maaha, waxaa kaloo jira dumarka Soomaaliland
وقتي هرم حلفو بربوسكري إلا سيوك هتو نبر عيما البرا ما كسر بحكران ولي إيه نتيلا معنا واحد مدون ماشي إن هجو ولي كدر درنا يه واحد سوا صدق ولي دور خمولي هلا دم فدي بقى ما كان سكوسا ولا دوبتو سو مالا دتك إنه هذي شرح نكون فلنا بالمقراطية ده المقراطية دي إنها هذي شرح سو مالا تحكوسا وقتها إن أنا هاي سنة كنا عارفين لما قطع صندوق المهدي لأن هي بالبلد ورانا المقراطية دي واحد كبلان كبلان تاعي أو واحد صوص قال لي مقرنسا freedom of speech كي إن له لا حرية تقاو صح إنك استو صحافة سو مالا إنت بدل هاي حرت هاي وهذي شرح واحد دون تاعي قرطه واحد دون تاعي كارشو هذا نمر كتار كله حشرة دلود يني لها هاي دني لبلا يوحي أبو دون حساسية ودلود يني لها شيء وي أن وحاج على هاي وحن كور قبنا من الحيوه اسكو شالني توك بلا إنه دواسني أن بيالهن أن حتى لو قوق أو صوب حيانا إن أنا هواي راتي أنا وحك سود طبعا مو قوي رجع ويس أكرا داخل دنا هاي بحس هذا مكان من الحيوه وح أقرب دهور تاجنا أو ضد كار هوسوي وين أتها أن اسكو شالني توك بدل مسا سمالك بعمر ما خدكتو ما هاي اسكو شالني دوا أيوة اسكو شالدين لقد ما عسني هاي دورشان صوصات. ماذا؟ أو لما راح تعمل إياه كربني كده موضوع هالدور إنه فيه هديه كده بس تيجي وعد كان كرا وحس بيجي مقرن سا قول سوهم كرا. and وحجابها عن أصلها هي and سيران يقال كي سوء الدوفن. أو and ده كأثر لما نور تيجي حقي دولة تكون هاي ما نسيم. وحوي ما هو خدمة ترى دولة إقليمية. هل مرة أكل أثريج ما نورت إن أنا أهين أب بلارن أو حتى هرجيس حافظة هو وين كده جن إني يهين مرتها سير لو الدو فكرة واس كده مرحين يسوقوا مضي على مجال دحس ولا. ما كان رفتو دفنا السياسة ده صار. هذه ترى سو مالها تروح حتى ترى يصير دحس. لكن لبعض هذه ترى هدمية. هذا تطلبه وضعك يسكو هاي أرض يبغى وحسب إنه حاكم في إقليمية يك كله معارك يا وطن. لابد من هذا مرك هذا ركتو ما لها سياسة وقوم بس ويدوك كان مقرأي فا حقه قول لدوسي ايكو سو دوين كرام اما يحقه وكو سي كرام واقرت مرك هذا مهمد دو لبتو قوين وحي كتاقن تهي يقو احد يجار ايقيا عدي حسب يقو احتاري كرتا ويدوك كان سيو كسبادان او كسبادان عدك ويأدو ناصر ان موغي بقر كسين وضمق ليني أن بقر أحمد إيمان ورسمه سوق دول استعين بونتيكا أن سوشان لينتي أو دوان بالحين سيلاني أو سميعي بقر ما بد فيلم بق ما ورجيني بأن أن تد بدن ماشى أن أما وزير بدن الله سيل لكن هو كل هذا كيسو أو أبي يدعي ولاها وربيلها الله يبصوع يبيلها لقى ترى بدن يهون هن لقى دايو إذا كمر كه بقر كين أوينا أو هل كه تاعين هاي سيد كفلة كرتان أن وزير الله ينسيه يوم مصبيه كلا. أن مكي مكا حسبية دي وضن كصومري أن هو رئيس تجابني. أن حسبي قال لي هذا وضنيك أيام كله أنا أقول رجع قبل أونس لا إعادة العمل وقف سوء علينا يا سوء علينا تي رجع دي بسوء علينا. أن لكن واحد مودة أنت أنا لما بينو لنتي سجل فتيس. أنت الله ياب كل واحد وي. وفتي بقى مك الظهر طالع وبحي كينيا. ضد كدجان كا أول بنيم بوك هذا صادره. يسوقه مورال كقولي سيء قدرين سيني إني مواطنين ألك حق كل أيهين. واقف. لكن قليهن قليه هيجا وكرهم. واي. مركا دقيدو أهل سومال لنا الله صعدو. أما واحد ده طبعا نقطه. وأنا أقول لك كده واتشيني ولا دوار مال ولا بوحة وأنا أحسن إن أنا لا وار وار وضع صعنة حس بيجي كل يوم كل كده أنا كقبني وكتي حتى عند لبكم مطري مرة حس بيجي وضعني بقول لك إيش معناه وحوي هرت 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 وحوي وح كله هاي فيصل أو نعرفه ويسي كل كله هنا هرت ليل قبل ما كله له and وايو أذ بار هرا وصو عرقني كل مية بحجي and إما كده اللي كوري وعد ولي سقح ولا جماعة عرق لكن إما كحسب جن محل إرادية وضنيك أنا شخصياً صدقت حسب منكم مشروع. وأقرتي. لكن هذا ميت قليل لها وحن قليل لها ميت وما ضو حقوق بنايا. مشروع مشروع لأنك كاسنا دعسان في ليه. مشروع. هذا زمان قرا. مركا أرنتم هيم كيو حويا.
وإمك كلمة دا ولا كيو كده وشيء بان دوني هنا يرى فصله إيدن مينوريتي إمك مركان إنه بيمك سوها كرنين هل كان نمين بريدن إن أيان إيدن مينوريتي نح لكن نكو عده هرت استري سنة ما شرتو وهذه ما أنت إمك بري با أيان حسوس تحافظا دامي با قرا قرا الله صدري موتك وللوار صاتري أد بمشو دقين وقتي ما لو البوي ما دانوا أنتوا قرار كيف بحسبون بين نقدان بقى يجون ترس رس مية بهري يلا نقدان أيه يلا نقدان وقتي مركا تصبح عطين تسليم كريم مركا أرد مش طلع وحدي ولا وحوي هدي واحد كستل قصي حرمتي كم قنطي فإذا ملأ مركا أنا كان حرمتي ما كم قن وحنس إسلاه وأنا شو إن كقبة and أحب الدنيا إن أنطقها ما أنطق الشعب ولو أنكو شعلينا كسوق قبل قبلين ما هالشحريد اللي ده هدي الله يسكو مصيبة لمن كان ما أنطق إنه أرك إنه أما الصومالي هتشوقان أما الصومالي هتشوقاني حريد إيه كرامضان يكون الله أي دي ما أنطق دي كنا الله نياو حويان واحد مك مركز تراضه وأنا ما يود دوحة واحد وإحنا جالس نسوي حلا ده كذي نسوي عبلي مفتي marka arinta muhiimka waxa weeyii anigu weligay intii aan qadiyada ka hadlay uma ololayn una ololayn maayo intaan jabhada sameysano ka inta aanu kala qaadno dariiq ay noqon aanu dagaalano oo aan dagaalano dhig aan daadino sababtu waxa weeyii diinta islaamku qofka maalkiisa iyo naftiisa iyo cidigiisa way ka xaaratin sharciyada sanan horta dhaafin laakiin waxaan u sheegayaa ama Soomaal ama Soomaali ha noqdaa ama Soomaaliland ha noqdaa كارر بدن أو أنو كوبيا ربان هاي سنة. واي. وانو نبلابينا. بروتيكالي. إفكتوان سامي. وانو نبلابينا. واي. أنو هدينا العاية إيه هدي اللي بنلوج يستبوا إنه حميل كن. واسع. نما كان نصب كشيعنا يجوا عبانا يو يلا أركي. يجوا عبانا يا يلا أركي نو وح أوجه الرئية. أنت إله ربك معبودك أو أبورك كم بقان لكن أنت لاش كمون تجواك بقان. واي. وحنو ديارين إن الله يرفع إنترناشنال لوجا برتاي بس صوص هذا هدي لا يدادو مركا هدي الناس صورة شفافة كم في عنا وحنو الشيء اللي هنا ورجع قال كود محكمة ده واي أنا عبد الساق سنة هذا كود ما حكى عليها يدو أختي هنا أو عديري نقول يا أنا عبد الساق هذا كود كده وشيء محكمة ده عالمي أنا ولتي حسن تونا ده كان حق ييجا دوتي مركز سومالي كتشوجا ما هنقطه يو إن أدي نقطه إن كراسن هذا لقول الله ما يو أو أي وين أو أنت لك بيجي لك هذا ده كأوديك سدان حق ويليهن إنه وي محكمة هادوك بيجين كران دعوته هو حوله هو بيجين كران ومواد قف كستون ولا تجيد حق بوليه إنه حقي سهل حقي حقي سنوك دعويه طلبات وحوي سومالان أو أهولي ودن أن لاقون سن وانترناشنال كوميونتي هذه شركة بيسا لول دجناش كتشرو واي واي أن هلا السلام عليكم أتذكر هلا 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 خد كتوس السلام توس بعد وجود شرط هذا ما قاعد بلعب إياه برنامج شو بدك والله ساعات أسمع. آه توس بعد وجود شرط ما مغري ساعة. سفي عمر الله. أحمد سودو. آه مخرج السلام يا فيصل هذيك هي نعم يا نكاح. تسفي عمر ما مغري ساعة. آه أسمع هاي. آه مخرج السلام يا بعد يعني كسر فيديو تي في. يا محمد نور يا فيصل يا نكان حق الإنسان كاب هو السلام يا السلام الله صنطة واحد دي شيء يا يا تورشتوي كانت كاب الإنسان هذي سومالي لان تاعي يا هذي سومالي تاعيبا هذا تورشتوي كا عالم كا الأرك كنا ما هو تورشتوي قبيلة واقعتي مركي قبيل لغدانا إنك عسات انتبتا iyo dowsa otan hal kala darnaado laakiin imika koobiy sagaashankii markii goor isku taagii Soomaaliland Soomaaliland laga gadhawaaqay buro waxa lagu dhawaaqay in xurriyadoodii Soomaaliland ay la soo noqotay calankeedii ay la soo noqotay waxa lagu dhawaaqay in la sameeyo qaran la yiraahdo Soomaaliland waagaa tii baa 22 sanadood adduunka oo dhan loo mariyay تلاف للرهادينيي وحصايان درا شنية لباتن سنادو تبدي مركي إيميكا صعودار كي قرمت كاباراها أيو صعودين سيرانيو مدحوينها سمالي اللان يو سيرا ديسو ودان وحي كسر قبا قبايين صعودار كوري براو واقر
شنیه لباتن سندود دمدل مشکی لگه ده واقعی قرنی مده سومالی لایه بون اسکتاگ سومالی لان ایا من ربال او که ده واقعی مدحویده سومالی لان یه وسیره دیسو حقی لگه دونین را اعتراف بهن سیدنا شنیه لباتن سندود ایو که ده واقعی قبیل وحل ایراده ریل الوفا علی ایسان قد مرسا برعو او الدمين سومال لا غير كاميدي إلا كالده بيجايو جداركي كوري او كلام مجرملكا وللي برية قلبية وكلام وقابل اللي رات بروحو رات جميلي خلوفا علي عشان هو من حمدين سومالي لان لدوني إلو صوري مركز أنكا او مانك إسلاحين قراني مرا سومالي لان مركز سكوني ما دام برغو حكومة قولسان قبيل بالا بعدين يا وعصريات بالا جبيه مركي يجي ما أنت قبيل في صيح الشلين عندك وإحنا يا نمبا وإحنا تجي نجاك بالارور تقول لي سكبة حي مركي شو قلوا رأيي ربع عشر يا رامي ما قبل هذا غرك قصة أنا كم مالك تاسبان وكقصة ناي وبدح ولي سنا الله أنا يوم سيردي شيء القبيل هذا أنا برعك هذا واقين سنة لا تنسوا هذا بعدين أنا فلسوا كقصة ناي بقر أحمد إبراهيم بسوري بقر أحمد إيمان ورسمه أنا يقرا عليه حج على إن هل سؤال إن هل كاوي ديو إصدار إنه كور قبنا ماذا حينه دوان وحسمه يسكت شاندين بالله قوله يسوي سير هذا طبعا هذه عدو تربضنا رجاء إن تلك بعد كقبتين مركا إن إذيك كراستا سريع أدهشان وحن كوي يسكت شاندين تبي هاين usku shaandeen ama wasiiro qaranka Soomaaliland loogu talagalay inuu shaqeeyaan waxa ay isku shaandeen lagu kaambeen gareysanayo oo reer walba loo oranayo in tareeri kale laga saaray reeraha la soo qaban karaya ayaa la keensaday laana laba bilood waxaan haadsanay ba ka aday intii uu kursiga ayay ma doorashadii Soomaaliland ka aday intii loogu talagalay haddii aad u dhaceen marka waxa ay isku shaandeen kaambeena markaana kana lama arkayo deegaan moogaara oo leeyahay cudbadkeysa cudbada dooniye isku shandeen ma yahayn ama ma yahayn dowlad loo sameeyay maxaa wadanka loo qabtaa ma ina habooneen maanta isku shandeen tani abaara jira waxay lahayd abaaraha in looga hadlo maxaa loo qabtaa dadka aad iyo aad baad mahadsantahay boqor axmed iima warsame oo dabcan hargeysa caasimadda Soomaaliland ku sugan oo fikirkiisa iyo isbedelada guud ahaan Soomaaliland dabcan naga qayb qaatay barnaamijka madasha kalsan waxa waqtigoyna haya awgeed waxa jecel kelmadda ugu dambeysa oo soo gaabinaya inaad soo gabagabeyso kelmadda ugu dambeysa madaxweynaha Soomaaliland baan ka imaan baan oranayaa way waxa uu Saddam Hussein markuu noolaa baastoola hadii qofku qaato shirada tooga gacanta gariir tirtay bali way markaas inay imanka markuu doonayo anagu waxno qoro gacanta gariirta marka waxa uu oranayaa dad gacanta adkayso ku duub bahasho oo dadkan adiga aad u dhaaratay isku wada hadda ka horbaan hortiisa keen waanu imaqlaya maanta war anagu ma waxaanahay muwaadiniin darajada tobnaad tiiban maanta ku celinay waxaan u maleeynaa waxaan marayna muwaadiniin darajada inaanu boqolbaan u gaarnay imaga waxaan saleeyahay wadanka waan u duceynaynaa dadkan waan u duceynaynaa sababtoo ah nabad anaga laftay dadba noogu jirta oo horumarka waan jecelay laakiin qofku marku wax ku ogolaado adiguna wax u ogolshay laakiin waxa leey sidan imaga wax loo wado waxba ku socon maayaan baan leey waan mahadsantahay hada saaq wad baasada Faisal aan soo gabgabeeyo aan waxa ku soo gabgabeey lahaa xagga Soomaalanta adduunyada marka la eegayo madaxweyne ama qof maamul haya marka la eegayo sumcadiisa iyo karaamadu meesha ku leeyahay waxa la eegaa lama eego ka qaniga ama ka waxaysta ama amada qabiilka uu isleeyahay wuu weyn yahay laakiin waxa la eegaa kolba cidiisa magaranaysa waxaan haysan iyo sidu cadaal u yahay iyo sidu cadaalada dadka u sameeyo marka waxaan Soomaaliland cidda daneynaysa iyo cidda jecel qof walba inuu xuquuqdiisa iyo xaq uu leeyahay u helo wax ku waajiba inuu raadiyo xuquuqda dadka kale muwaadiniinta wadanka la nool way aad baad mahadsantihiin kaasi waxa uu ahaa Cabdirsaaq Cabdullaahi iyo Maxamed Nuur Moogo igal qayb qaadanayay barnaamijka madasha kalsoon uu ku qaada dhigayna guud ahaan doorashooyinka isbedelada Soomaaliland iyo koonfurta Soomaaliya intaba iyo meel kasto Soomaaliya joogtaba tartanka xagga siyaasadda iyo ololaha loogu jiro soo saaraha barnaamijka waxaan ahaa Faisal Aadan Macaala dhanka kamarada waa Maxamed iyo Shariif
intaan ku kulmi doono todobaadka dambe dhamaantii waxaan idinku dhaafaynaa. Assalaamu calaykum wa raxmatullaahi ta'aala wa barakaatuh.